waxaan sharaf noo ah inaan caawa ka soo qayb galno sanad guuradii 24-aad ee dib loo aasaasay ama dib loo furay cusbitaal madiina oo aad iyo aad looga sheekeeyay caawa marxaladii uu soo maray iyo heerar kala duwanaa ee uu soo maray. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan marxaladahaas adag ee isbitaalka uu soo maray, dadkii kusoo shaqeeyey, hadday ahaan lahaayeen madax, hadday ahaan lahaayeen shaqaale, hadday ahaan lahaayeen dhakhaatiir, hadday ahaan lahaayeen amni, intaba waxaan rabaa inaan u mahadceliyo sidaas si la-eg. cusbitaalada kale ee publikada ah ee martiini iyo haatan aan ka timaadnay maxaa la yidhahdaa banaadir, ayaguna waxaan filayaa insha allahu tacaala inay ayaguna mataqaanaa sidai cusbitaal madiino shaqada looga qabtay ama maxaa la yidhaahdaa heerkan loo soo gaarsiiyey adigan inay soo gaarsiin doono. cusbitaal madiino oo aad ka sheekaysteen dadka taariikhdiisii imanuu soo maray oo ugu horeeyo dadka la magacdhabahayay marxaladii ugu adadkaa dad gacanta ku hayay oo uu ka mid ahaa brofesor maxamed yuusuf oo kale oo aan la ilaabi karin shaqadu ka qabtay xilliyada adkaa, aad baan ugu mahadcelinayaa. saas le-eg agaasimo boortaqaal oo haatan muujiyey muddad yareed uu joogay horumar aad iyo aad u ballaaran oo la higsan karo ama muxuu ahaa la tilmaami karo, asaguna waxaan leeyahay boortaqaalow aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. sidaas le-eg iskama imaanin horumarkan iyo quruxdan meesha ka muuqato haddaanu aabo jirin. sidii uu sheegay agaasimihii martiini dakhtarka meeshan ka hadlayay jalaaluddiin inuu ahaa umalaynahay magaciisa, aad baa wuxuu yidhi muxuu ahaa cusbitaal madiina heerkan ma gaarin hadduusan lahaan lahayn aabo, aabahaas oo ah taliyaha booliska soomaaliyeed jenaraal suluf iyo saraakiisha la shaqaynaysay iyo hogaanka caafimaadka. intaba waxaan idin leeyahay adinkuna aad baad u mahadsan tihiin, maxaa yeelay taariikhdu way sheegaysaa qofka wanaagsan iyo qofka shaqo qabto iyo qof walba meeluu maro taariikhdu way sheegaysaa. marka soomaalidu waxay tidhahdaa mashan geed baan kaa sheegaa misena waxaasi waxaas baan bixinaa. marka waxaan filayaa in geedo badan laydinka sheegay hasdiganina dadaalka sii wado, ilaahay idinkiis guul baana ilaahay kale muxuu ahaa ikaga baryahayaa. haddaan usoo noqdo marka intaas caafimaad muhimadu uu leeyahay caafimaadku saad la socotaan dhammaantiin mas-uuliyiinta kala gedisan oo ee ugu horeyso wasiir dowladaha iyo dhammaan inta kale ee mas-uuliyiin ee fadhida halkan, xukuumaddan soomaaliya oo uu hogaaminayo brofesor xasan sheekh maxamuud wuxuu leeyahay tiirar badan buu ii leeyahay oo uu ra-iisul wasaaruhu ka yahay brofesor xamse cabdi bare, tiirarka ay ballan qaadeen oo aad ogtihiin muddada 2 sano ahayd oo haatan la joogay oo ku beegneed 15-kii bishii 5-aad 2022 laga soo wareegatay haatan 2 sano ballanqaadyadii ay ballan qaadeen xukuumadda dan qaran oo uu hogaaminaya xamso madaxweyne uu ka yahay xasan sheekh maxamuud, tiirka koowaad amni buu ahaa siduu u sheegay madaale, tiirka koowaad amni, tiirka koowaad amni, amniga waad ogtihiin meeluu marahayo, meel fiican buu marahayaa. ilaa idinkiis tiirka labaad oo la higsanaya isaguna wuxuu ahaa waxbarasho, waxbarashadiina iyadana meel fiican bay maraysaa. mar uu wasiirka caafimaadka waxbarashada ka hadlahayay inta macalimiin la qaatay iyo inta iskuul la furay iyo inta mataqaana gacanta ugu hayo ayadu aad bay u badan tahay. insha allahu haddaan nahay wasiirkii haatan maxaa la yidhahdaa amniga ee halkan joogay anuu ku hadlahay muxuu ahaa magacii muxuu ahaa wasaaradda iyo magac maxaa la yidhahdaa xukuumadda halkan aad intuu joogto, waxaan idin ballan qaadahayaa haddaad tihiin bahda caafimaadka tiirka saddexaad inaan codsigiisa geyn doono inuu noo noqdo caafimaadka haddii ilaahay ka dhigo. maxaa yeelay haddaanu caafimaad jirin waxbarasho ma jirto, haddaanu caafimaad jirin amni ma jiraayo, haddaanu caafimaad jirin horumar ma jiraayo. maxaa yeelay waxaa la yidhi maskax caafimaad qabto ayaa wax walba hogaamin karta. caafimaadkiina adiga gacanta ku hayo waxaan ballan qaadaynaa insha allahu aanu gudbin doonaa oo aan xukuumadanada iyo ra-iisul wasaarahanaga iyo madaxweynahanaga u gudbin doonaa caafimaadka inuu noo noqdo.
تيرك سدحاد تيرك قوات أمني ونوها كل واحد برشود ونوها كل سدحادنا عقبات كان إن شاء الله يعني نوها وجود من دونا محايا لي وأركينا على سمياشي إيوه لما نفوها قد كان لا يمشى عقبات محمد أوليه أنت أردت أصنع وقتنا قبل غادينا فكل دنا نبغى قرسين دونا إن شاء الله تعالى أنت واحد كبير يا أنت واحد كبير يا أنا هو سيد نيكلي هذا مداره كرتين بعرف ما هي حلوة ببوسة مرجع وحالة يلبوها معلنك إيو عقمات كرفتك لبضو حجعلهن نبوها إن نبوها الحرم بيو أو هذا الحرم يلين أي محل هذا أي صفحة لما تكرم مرجع وحي هيك بقول لنا هذا قدر والله سيد دراي إن المعلم والطبيب كلاهما لا ينسى حالي إذا هما لم يكرما رسول صلى الله عليه وسلم مركوا روحنا يا قدانا له حرمين والاحترام لبضه حوي وحموها سحيان وحنا بالله قالنا هذا تين قاتل الصومالي وهو رأيه أقاسمها أقاسم بورتوغال هي أقاسمها شكالي هاتا ماشي فرديو أقاسمها بمرتيني هي أقاسمها بنادر يا ناس ماشي خلاص إن شاء الله تعالى يشقاله وينها بعد عظماتك إلى إنك حرمة أدب كل الدين إن ما الله صار إن شاء الله تعالى هذه آيات بعض ما سنتين شغوي بعض قوتين واحد أمك الله سبحانه أو الله نفرها يو أو محل إلى هذا دت كان الله سبحانه وحول حرمة الدين هي وين وحرها هنا ساس حرمة هذا اليوم دكتور دفلة oo adoo ogtihiin min sanadkan ahmed haashi la yiraahdo iyo gastri ku dhacay sanadkan hore waxa waa imku laha tokada hore 2016kii markuu gas ku dhacay buu aad iyo aad waxaanu sadey wuxuu aanay Nairobi sanadkan ahmed haashi markuu Nairobi tagay ayaa dhaqaatiirta wadada Nairobi u tagay wuxuu wursaday in la daweeyo dhaqaatiirta markay u tagay waxaa la soo duflo ma jooga xamar dhaqaatiirti Nairobi joogtay waxay warsadeen soo duflo ma jooga xamar marka aan aamino dhaqaatiirtanada aan aamino goobaha isbitaalada aan aamino maxaa la yiraahdaa dhamaan maxaa la yiraahdaa isbitaalada ama dawladda ee maxuu ahaa hoostaga ama isbitaalada gaarka loo leeyahay ee dadaalay aan aamino ilaa idinkiis waxaan keeni karnaa dhaqaatiirtanadan inaan hindi u aadno imaanlaan ama aan turki u aadno imaanlaan oo aan iman ku qabayno dhaqaatiirtanada aad iyo aad baan la xumahay hadda wixii ka dambeeya hadduu aragtaano dhaqaatiirtanadii baa soo barbaartay dalayada dadka dhaqaatiirtooda noqotay ilaa iyo heerkan arkayna oo muxuu ahaa ninkii suurka ee nuxsahayay hadda aad iyo aad baan arintaas markaa fiirsanahay ayaan wadacay saasiyay asagii oo nool la waan loo keenay oo halkaan soo istaagiyay taas waxaan ku dhiirigelinaa maxaa la yiraahdaa dhaqaatiirtii ka shaqeysay ee dalayada ahayd ee halkaan joogtay waxaan filayaa dhaqtarkaas ama dhaqaatiirta gacanta ku qabatay ee halkii suurka ah ka dhawaysay ما في لها يهديت بقوها لقين لها من الصومالي أهين إساس لو هم قيم لها لو تدور لها ما في لها يوم وإن كان إساء لحد على أبو قبطان بدكين الصومالية وحان نغاتير تدبوهان برف الصورة نغاتير توهوين كالكالياشة لما إذا كنت أعطسنا إياه دلك الصومالي مرحلة لك بكجرة عشبتال بحوك دلك الصومالي وكلاندو كشيكينا هي محوها قدوميها المدالة شغوين باكس عطوه madam dal ka koobo socdo waxa lagu xisoo dhaawacmo oo maxaa la yiraahdaa ciidana meesha ugu daweeyay waa saasi leeg ee dhaqaatiirta kale oo kala duwana wax lagu daweeyay waa dhamaan dadkii Soomaaliyeed ee rabay maxaa la yiraahdaa u baahido qabeyn la daweeyo waxa markii ka codsanaya dhaqaatiirta min kan ugu yar ilaa kan ugu weyn waxa leenahay barakacyaal aad iyo aad u badan oo aad iyo aad u dhibaataysan oo aad iyo aad mataqaan u rafaadsan oo mar walba uu madaalo aan aragna asagoo muxuu ugu gurmanahayo oo ama dibadda u qaadahayo ama maxaa la yiraahdaa wax la qabanahayo intiina kaloo dhaqaatiir ah waxaan idinka codsanaynaa marka sul xariistaan baa ilaahay idin naxariistaaba muxuu ahaa yuu xadiisku ahaa inaad sul xariistaan oo dadka taagta daran ee barakacayaasha ah aad indhaha wada ugu fiirsaan doctor tufloo maqashaadeen adaa ugu weyn dhaqaatiirta kale ee qarqood wuxuu ahaa hadda maxamed yuusuf oo kale meesha marayay oo kale uu ka mid ahaa in dhaqaatiirta farada badan oo quruxda badan dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa arintaas iyada ah in aad
indhaha way ku fiirsan dadka barakacayaasha ah ee aan heli karin in isdaweeyaan ee aan heli karin maxaa la yiraahdaa inay iska bixiyaan kaarka wax ku ahaa lambarka iska bixiyaan dhammaan intaasna waxa weeye cod weeye insha allahu tacaala ilaahay inuu idin naxariisanayaa haddaad ummaddu u naxariisataan intaasaan uga baxahayaa waxaan ku soo gabagabaynayaa sanad guuradii muxuu ahaa 24-aad oo haatan nolo sheegay iyo ka hore oo 1968 la furay isbitaalkan inta shaqaynaysay inta dhimatay allahu naxariistaan leeyahay inta nool allah u taamyeelaan leeyahay intiina hadda shaqaynaysana waxaan ilaahay kaga baryhayaa inaad maxaa la yidhaahdaa aad guulaysataan dhammaan ma aha isbitaalkan maxaa la yidhahdaa madiine keliya ma ahane dhammaan isbitaalada soomaaliyeed oo ama caasimada ku yaalaan ama dowlad goboleedyada ha ku yaalaan ama masalan degmooyinka ama gobolada ku yaalaane dhammaantood siday muxuu ahaa wasiir dowlad maryan ay sheegaysay halkaa 2,000 ma qoran jireen waxaan filayaa 2015 anuu madaxweyne ku-xigeenka jubbaland inay noogu furtay isbitaal maxaa la yidhahdaa ama MCHK ugu weynaa ee kismaayo laga furay inay noo furtaan iyada muxuu ahaa yaan xasuusanahay saasi laeg dadka saas ku dadaalahay oo ama isbitaalada ka furaahay maxaa la meel kasta oo dalka soomaaliyeed ka mid ah xurmad uu leedin insha allahu tacaala waan idin xurmayn doonaa waan muxuu ahaa adiguna waa dadaasheen ilaah idinkiis hadalka inaan dheereeyo ma rabo waxaan ku soo gabagabaynayaa sanad guurada 24-aad hambalyo sanadkan sanadkiis waxaa ilaahay kaga baryhayaa adigoo horumar iyo kasii muxuu ahaa meel kasii fiican gaarsiiyey inuu lahana gaarsiiyo wasaaradda amniga oo muxuu ahaa horkacayso siyaasadda amniga oo